بسم الله وكفى السلام عليكم مدن ايالي الدنيا دم انك جوكتان استوديا اس ام سي غو غو بالغا شاقي دول ياشا ماركي سيهدي عدكي غسي سراحاد لو يدين سو غاري وايو نفسد دي دي معني حنو يران دريميا ايادنا وحاوي الهي باكو مهاتسا دب دمسك ايان ديرا دساري دونا وعوضة ايكو اكايت دادكي دقنا مددين لو قبطي بريتولي لباتنك بيشا ماركي سيكو باقنا اي تهي ان ايكا قوران هالكا لو يقان دب دمسك سيدا بلا احمد عبدك حوينها قلمدك اياد عودكي سيدا قيستين الساقو او ساعدة كوبان جوغة لابا ساعدة دوحان دامين ان قريقيسي ايسكو حاقين باشا هبر قدر دامان تود ايكو اوين احمد عبد كاري قرغور السلامر كان ايكو يرادين ان افرو حد ايي ان احمد عبد كاري قرغور ماركيسي وحاقو بلان قاضي مالين بتولى عدد كاسي إن أي سي جوجي كران ماذا حدث صارنا وكعد سنة لكن لحن هدان صارنا كاري قرقر نفس دي سي بادي لانجوج كيسي نين فيكسن أو لغو قبطي ماشا الباب كان لغو دعاي هذا الذي سي سيدا آت نغيستين وحا اويري أنيقو ماشا مدحوينة كما هي anigu galmudug baan madaxweyne ka ahay hawshan dad iga faradhuudhuuban baa jira dadkaasi iga faradhuudhuuban markayse inay dhameeyaan bay ahayd anigu hadda shaqaan ku imaada meeshan hadda reer galmudug oo dhan madax baan u ahay meel walba ay joogan laakiin hadda markayse anigu meesha aan madaxda ka ahay waa dug ayuu yiri balse ise macnihi waxa uu xidhay face mask waxa loo yaqaan ama masaaju wajiga marsaday wuxuu yiri walaaliyaal markayse bal horta caawa jooga bari jooga kadibna gudi iska soo saara mar hore in la dhameeyay ahayd waan wada hadli doonaa hadii Allah awood leh uu ka raali noqdo madaxda ka codsan doonaa inaasi markay joogto waxaan u gudbi doonaa baaritaan aan ku sameeyney arintan dabdamiska ah يعني مدد برايفت او خاصة ايا قطي او قعانت اللو قلين ايا مثل الدولة او شقين ايا باريتان بانو قلين اي حقيقة دوان سوء قان هدى اقو انو هدانا اسم سينا الدولة دا متى غير سنين دولة دان حسن شيخ محمود وان كسو هرجيدنا لكن وحانو اتاقنا حقيقة دا وحي الهي نلو اقي هاي ان سوء قانو ان ان سوء قد بنو قلب كاسي ساقا إن أين صرفين سيدي سينا إذن كوكو سو باندينا تلا أيان سين لها هبر قف أنيك أما هاي إذن كرنا شانو أما ييسان إذن كرنا لن أما هاي إذن نعبادانو أما هاي إذن چعلادانو إنت الصوماليقة براه بلشادة كهدلاي قف إذن كغرون شاك هي لبدن أنا جا آذن وان فان تمية سومالي دو حي ترادع رك أمان تي مير شهري اسمالا داما عبد أن لا يحوي قف وأنا جا الدليل ربا حتى مركل الدليل ربا وات أبو براتين ما منافق أيو هبر قدري وان إذن لا تلينا يعني وان إذن لا تلينا يا عاوة كنيني قد دودان إذن سينايا waxaan aan been la idin ku maaweelin runta ana ku sheegay habar gidiray codkaaga go'aaya la leeyahay ana codka go'aaya ma garanayo codka soo ugu go'aaya ma codkaygaaga go'aaya dadku waxay leeyihiin macallinka codkaaga go'aaya walaalayaal codkaygii ma go'aaya haduu go'aaya hadii kale idinka ka warami doona uu go'aaya weli uu go'aayaa miya anoo xataa sida uu hadlay double standard aan ka dhigay si kastoo ay ahaataba kiniiniga dawada
ayaan siinayaa habar gidir kuwa idinku taageeraya qabiilnimada ama beenta ama barabagaandada ama wajiga idin ka sameysanaya ama kuwa idin naceb labadaba xag iska dhiga ma dabdamiska mise meel kale haddii dabdamiska uu yahay habar gidiray dabdamiskaasi isaga guura nacaybkayga maahan laakiin warbixin xaqiiqdan kuu sheega kuma jiri doontaan mana joogi doontaan laydinkana waaban maayo waa been guddi baa loo saaraa iyo iska dabuura waxba kama jiraan haddaa sharcaad kaa siiyo waan ku dharjinayaa nin ganacsada ah oo lagu wareejin doonaa dabdamiskan ma jiro haddii daaro hore loogu wareejin jiray dabdamiskan hadda aad degantiin oo ka kaca laydin leeyahay shaqsi iyo gruub iyo koox baaritaan aan galay maanta oo dhan laguma wareejin doono dabdamiskan waa loo soo qalab qaatay xasan sheekh maxamuud iyo saraakiisha wixii dhex maray haddii lagaa qariyo anaa kuu sheegaayo maalintii shalay ahayd shalay inta wareysiga aanu dhiibin afhayeenka blayska cabdulfataax aadan xasan intuusan wareysiga dhiibin ka hor xasan sheekh maxamuud dhammaan saraakiisha ayuu u yeeray blayska soomaaliyeed waxbayaan lagu qarin been bay kuu sheegayaan kuwa ku matalaya xasan sheekh maxamuud oo karkaraaya dheg la qabto aan lahayn saraakiishuu ku qarbaxay laba soo galuu yidhi labo duwe mid saddexaad male qol intuu ku xirtay ciidanka booliiska soomaaliyeedow iyo saraakiishiinaasi dabdamiskaasi waa firaaqaynaynaa waa ka kacsanaynaa dadka degan xaruntiinnii iyo kama kacsan karno darajooyinkii iyo xilalka waan dhignay dhaha dad kale aan u magacaabanaya war kale iska daboore kara ma jirto uu yidhi hadda ma fahmaysaa dhaguhu ka soo tumay saraakiisha wuxuu yidhi haddii dabdamiskaasi uu shaqayn waayo qaranka soomaaliyeed uu ku shaqayn waayo adinkana saraakiil ma ahaanaysaan waa hadalka lafdiga uu yidhi xasan sheekh anigana madaxweyne ma ahaana ayuu yidhi waa ku kala tegaynaa soomaaliya dowlad kama jirayso ereygaasuu yidhi xasan sheekh ma rajaynayo in ay kuu sheegeen habar gidiray dadka idinka idin matala qaarkood saraakiil iyagoo ah meeshay fafadhiyeen marka dadka in loo munaafiqeeyo maahan anigu waxaan diidanaa in laydin laayo waana laydin laynayaa kuu qarin maayo haddii baqbaqda aad dayn weydaan oo meeshaas aad isaga tegi weysaan inda adeeg ma jirto meeshaasi hub baa la keensaday hubka habeen hore la tijaabinayay turkiya laga soo iibiyey jabuutiya laga soo iibiyey iyo waddan kale adinka in laydinku garaacaa loo keenay belief or not rumayso ama ha rumaysanin baabuurta gaashaaman oo dhan saanay u diyaarsan yihiin gara besay sugayaan kuma cabsi gelinaayo this is the reality xildhibaanadiinnii kulli way ogyihiin bal galmudugay bay ka degeen wayba fogaadeenba oohintooda ma fiirsan karnay dhaheen way ogyihiin inaan laydinka waaban doonin maxaa koosgareeyey xasan inuu ciidamada saas u canaanto balayska uu sidaa u canaanto ninka afhayeenka ah shalay waraysiga markuu soo celinayay wariyaha isagoo gacanta ayay ku dhowaadeen waad u jeedeen isagoo lasoo canaantay dhegaha laga soo jafay iyo saraakiishii lamidka ahaa ayuu wariyo albaab ku qabtay waraysi war adiga maa degan uu yidhi niyow meeshaasi laga joogsan maayo anaa ballan qaadaaya ma arkaysee qarankaa loogu adeegay way isku dhammaatay markuu dhahay ma dhahay mise ma dhihin yani dadka been inay isku maaweliyaan maahan ma ogtahay anay xaqiiqadan u noolahay
sababtu waa maxay marka dawladda Soomaaliya bilayska hay'adda bilayska iyo saraakiil dawladda ah ayaa waxay muddo codsanayeen wadamada reer galbeedka dawladaha waaweyn in dabalis loo sameeyo bilayska hantida umadda Soomaaliyeed la badbaadiyo dabalisku waa shaqada bilayska codsigii muddo ayuu socday waxaa ka shaqeeyay haddaan kuu sheego saraakiisha ka shaqeysa waxaa ka mid ah Bashiir Goobe nimay dhahan oo general ah iyo rag kale ka shaqeeyay sheekadan mudday socotay dabdamis marka la dhisaayo damaarkaysa ma ahan yacnii shilimaad yar laguma dhisaayo adduunka waad ogtihiin dabdamisku waa hanti badanaa ku baxaysa waxaa loo ogolaaday wadamada waaweyn ilaahay baa weyn dabdamis casri ah kharashkiisii in la siiyo waxay dhaheen marka dowladaha xasan ay u yimaadeen kharash gacanta kaama saarayna la yidhi adigu dowlad ma tahay ha waxaan rabnaa kharashkii annagaa dhiibayna annagaa alaabtii soo gadayna gacanteenaan ku dhisaynaa la yidhi annagaa injineerana ka ah xamar imaanayna waa degaynaa dhulkii dabdamiska bannaan naqshadiisa waa taa qaranka soomaaliyeed madaxweynaha aa ka tahay aa lahayd reerkaagaana degan hawiye ah cidda u sheegtay cabdaanka sheeg waxaa lagu yidhi reerkaaga hiraab gaar ahaan habar gidir baa u badan oo degan ka kici haddii dowladnimo run aa ka sheegaysid waxba kaa qarin maayo gaalada cidda u sheegtay ani ma ogi cabdaankii reer galbeedka dowlad hebel dowlad hebel kuma dhahayo laakiin dowladaha waaweyn waay cidda u sheegtay ani ma ogi waxaa lagu yidhi dabdamiskaasi reerkaagaa degan xasanow hiraab baa degan hawiye marka laga reebo hebel gidir baa degan shaqada aan kaa rabno waxaa weeye keliya inaad ka kicisid bannee dhismihii oo casrisan kii ugu dambeeyey adduunka diyaarado wata meeshii dab ka kacaa baabuurka intuusan tegin diyaaradda inay biyaha kor kaga shubto iyo dawadii loogu talagalay oo wadata guri hadduu yahay daar hadday tahay suuq hadduu yahay annagaana laga rabaa inaan dhisno dowladda soomaaliyana hay-adda balayska aan gacanta ka saarno furayaasha diyaaradihii booyadaha ahaa daroniskii wax sawiraayay ma arkaysa qalabka casriga ah dabdamiska wixii oo dhan intaas keliya ma ballanqaadaa maya alaabtii waa la soo qaaday dekadday ku jirtaa cabdaankii way yimaadeen xamaray joogaan dadkay dhisi lahaa xasan warqadaa loo geeyey marka kontoraad baa lagula galay waxaa lagu yidhi iska dabuureeg maya shaqadan waa noo dirsatay waa naga dalbateen soomaaliya haddaad tihiin waa soo degnay alaabtii waa kan noo feerme shilin kuma siinayno hal dollar gacanta kaa saari mayno feerme dhulkan inaad ka kicinaysid reerkaaga tijaabada ugu culus ee xasan sheekh maxamuud la tijaabiyey weeye waxaa yimaaday maalmo ka hor haddaan been sheegaa cajalada ku noqo xasan sheekh maxamuud ma waxaa layga rabaa inaan ka kiciyo haa haddii xasan meel uu ku fakado male ma ka kicinaayo ma dhihi karo iska dulqaata hadallada sidaasa loo diidan yahay xasan ma ka kicinaayo ma dhihi karo dowladnimo ma rabtaa haa waxaa noo sheegtay waa kan waa imaanay dowladihii waaweynaayaa dul jooga nimay fayrisa laygu soo furay maxaa khaldan baa idhahdeen soomaan waad u jeedaan hadalka lama ogolaan kuleh laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya xasan sheekh maxamuud marka muddo bilaa laga codsaday nimankan reer galmudug ay ka codsadeen habar gidir siyaasiyiintooda cabdiqaydiid iyo dhabancad iyo tiimkan wuxuu yidhi nimayo muddo 30 bilaa idinku daray gaaladii way sii xanaaqdayba annaga waqtigeena timing ma nagu dheeldheelaysaa ila ruya xasanow iska dabuureega wadaa awada waa ka baxaya maxaan uga bixi waaya meesha aan taabtay macnihii waad u jeedaaye meel aan dadka aan taaban waay ma fahmaysaa xasan sheekow 30 maalmood oo dheeri ahaa markii dambe wuxuu ramadaan haddii uu dhammaado nimayahow kama dambays waay meel aan u noqdo male
رمضان كي هذا ما ذي ورقدوا صوصاري كوا صوبنا بحي أو سجي سي عاي ويتوجن هنا حسن شيخ محمود ما أركي سمعني ماش عب قال على سين ربع توجوي أن يا وحكدني وكسارينا في اللذا ما توجينه دمروي آ ساسي